waxay tusaale u tahay isbeddelka ka socda dalka Soomaaliya ummada Soomaaliya inay ka baxday dagaaladii ay qodo u soo jeesatay inay dhismo waxa daawadeel waxaan kala soo hadlaynaa hangarka teenada FCU halkan maanta waxa ka bilaabanaya shirweynaha maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaadanayaan hay'ada caalamiga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ay soo qaban qaabisay waxa hadda ila jooga safiirka dawladda federaalka Soomaaliya ee waddanka Kenya Jibriil Ibrahim Abdulle oo qayb ka ah ambassadors ama safiirada ka soo qayb galay madashan waxaan wax ka weydiin doonaa bandhiggani ahmiyad nooca ay u leeyahay in dalka Soomaaliya la maalgashado sideese safaaradaheena ku yaala dalalka caalamka ay qayb kaga noqon karaan in dadka Soomaaliye ay helaan maalgelin caalami ah mudan ku soo dhaweynaa Soomaaliya kaba lagu horeen waxaan rabnaa ku weydiyo muxuu ahmiyad leeyahay bandhiggani ahmiyad leeyahay markii waxay tusaale u tahay isbeddelka ka socda dalka Soomaaliya ummada Soomaaliye inay ka baxday dagaaladii ay qodo u soo jeesatay inay dhismo iyo ganacsi marka wajiga cusub ee dawladda dalka Soomaaliya u galay ummada Soomaaliye ay gashay tusaale ahaan maanta arkaysid in shirkado badan oo caalami ah dad badan oo caalami ah maanta kasoo qayb galeen magaalada Muqdisho yimaadaan waxay arkayaan fursadda soo socota dalkan ha noqdo shidaalka imaan doono dhaqaalaha ka dhalan doono ha noqdo ganacsiga guud ee bilaabanayo ha noqdo waxa la yiraahdo hospitality-ga ama soo dhaweynta hoteelada ay ku jiraan waxaaba ITC-ga la yiraahdo communication-ka isbeddel waxaa socdaan caadi ahayn marka waxay noqotay Soomaaliya hadda loo arkaa inay tahay wadamada carabta 1970-yadii sida ahayd dalkan waxaa kasoo socda waxyaabaan caadi ahayn waa meel laisugu imaanayo caalamka ku balansan yahay dhammaantu ku yimaadaan safarada Soomaaliya ee Kenya ayaad fadhida siday dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga ay qayb uga yihiin barnaamijkan shirkadaha waaweyn ugu waaweyn Kenya hadda meeshan jooga waxaa ka mid ah Nation Media ka mid ah waxaa ka mid ah Crown ka mid ah waxaa jooga shirkadaha ugu waaweynaa dalka Kenya ee ganacsi ku lahaa waxay Soomaaliya u arkaan meesha dambe ee fursadda ka jirto waa yimaadeen qaar baa soo socdo shirkan inuu qabso mana waxaa qayb ka ah idaacadda weyn ee la yiraahdo Media Nation Group iyada caalamka uba dhigtay iyada qayb ka mid ah dhaqaale gelisa shirkan waxayna muujinaysaa rabitaanka ka muuqatay siday doonaan wasta fursada ganacsiga Soomaaliyeed ee Kenya hadda shirkan ka leeyahay shirka gudihiisa inta ganacsiga labada ganacsi isku xiran yihiin waxa weyn baa kiimaan oo isku soo dhawaanaya waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus Jeb xawaalada Taj bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.